رئيس الوزراء دلك أوزلوفاكي روبرت هيا سيحن أقود أهو عمي دور حبادود أو لوغد أفتغيبا كميده جيركيسا أربعة دي أينو صودافني لكن كو حقين كيسا أيا وحو ورباهين تأوشاقي إن أروميسان يهي إن فيسكو وكبت بادي دونا دا وعيا دا سو غاري روبرت فيسكو أيا وحو سلام يغار كميده تاقير ياشيسا مركي وداو عن ورر كاني لغو خارجين ربي لغارسيني weerar kani lagu dhaawacay ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ruxay wadamadaasi yar yar ee ku yaala bartamaha Yurub xilli ay toddobaadyo ay ka harsan yihiin doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan gudaha Yurub ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Slovakia Thomas Trabba ayaa waxa uu sheegay in uu maleeynayo in ugu dambeyntii uu Fesco uu ka badbaadi doono isaga oo intaasii ku daray in uu san jirin xaalad khatar ah oo xilligaani jirta wasiirka gaashaandhiga ayaa waxa uu sheegay in dhaqaatiirtu ay ku hawlan yihiin la tacaalitaanka muddo saacada sida ay u badbaadin lahaayeen Fesco oo ka mid ah hoggaamiyasha Yurub ee taageersan Ruushka waxa kale uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu ee rasaastani ay kaga dhacday caloosha iyo qaybo ka mid ah kala goysyada jirka toogashadani lagu dhaawacay ra'iisul wasaaraha dalka Slovakia ayaa waxay ka dhacday degmada Hulamba ee bartamaha Slovakia warbaahinta ayaa waxay sheegtay in weerarkani uu fuliyay nin 17 sano jir ah kaasi oo xiran ciidamada amaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in falkaani lagu beegsaday ra'iisul wasaaraha Slovakia uu yahay mid salka ku haya arrimo siyaasadeed Slovakia oo xubin ka ah isbahaysiga NATO iyo midowga Yurub ayaa waxay leedahay taariikh aan badnayn oo ku saleysan siyaasadda rabshadaha wadata sanadihii la soo dhaafay ayaa dalkani ku nool yihiin 5 milyan oo ruux ayaa shacabku waxay ku kala qaybsanaayeen dhanka siyaasadda doorashadii madaxtinimo ee bishii hore ayaa tusaale u ahayd taasi oo ay si adag ugu loolameen mucaaridka iyo muxaafidka taasi oo ugu dambeyntii u xididada ku sii aaska Fiasco Fiasco ayaa xukunka dib ugu soo laabtay isaga oo ra'iisul wasaare ah midowga Yurub Ruushka iyo Mareykanka ayaa muujiyay sida ay uga carawdeen isla markaana ay uga qaraareen weerarkani lagu dhaawacay ra'iisul wasaaraha Slovakia isla markaana isku mid waxa ay u cambaareeyeen weerarkan isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgashay doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaad gooda hamugaan dawo clinic